بسم الله الرحمن الرحيم كلن تو عنا اونا سدا ما با خيرته هو دان الله سبحانه كن وسي بي واحد كسو دواتان برنامج كار اه هو ان كو فلانقين تو نو او درس كميزانيه دا سنه 2022 اي هورتا لا غلاه وكلاده سومالي لانا isla markaana dhawaan uu wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo maamulkiisuba ay horkeenayna golahaasi miisaaniyadan ayaa waxaan jecelahay bal inaan falanqeyno isla markaana ay eegno meelaha ay awooda saareysa waxaana barnaamijka marti ku ah Cabdiqaadir Muuse Tayda oo ah murashax hore oo golaha deegaanka golaha wakiilada Soomaaliland ahna agaasimihi maamulka lacagta ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland oo aan jecelahay inaan ku soo dhaweeyo studiyaha CBA magaalada Hargeysa soo dhaw Cabdiqaadir بسم الله الرحمن الرحيم مواضيعات بدنا ستين قولنا تي في سي سي بي اي ايو صاحب كي نجح السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته ان عبد القادر بلوحا ان ادنا سو كوبتا وحا اي ككوبنت هي ان او درس كميسانيه ده سنه 2022 اي تورتا لا غلا وكله بسم الله الرحمن الرحيم قرت ميسانيه مخيله هي وحوي دخل يخرج استبوليه marka miisaaniyadda marka laga hadlayo waa odoros sanadkii iyadoo laga duulay sanadkii hore ayaa la sii odorosiyaa sanadkii sanadka soo socda dakhliga iyo kharashku wuxuu noqonayaa marka miisaaniyadda maalinta loo madaxweynaha uu soo hordhigay wasiirka maaliyadda iyadoo wasaaradda maaliyaddu xaq u leh in ay iyadu sameeyso ama diyaariso miisaaniyadda qaranka oo dhan marka miisaaniyaddu waxay ka kooban tahay in hay'ado badan sida dawladda dhexe dawladda hoose iyo hay'adaha madax bannaan hay'adaha madax bannaan markaan leeyahay waxa weeye waa hay'adaha iyagu dakhliga intay qabtaan kharashkana iyagu dakhligoodii iyo kharashkoodu istaboolo sida wakaaladaha biyaha sida dekedo kale haamaha shidaalka kale madbacadda qaranka kale intaa iyada oo waliba lagu daray intaana hay'adaha kale ee caawiya iyo mashaariicda kale sida SDF iyo World Bank iyo GISAC oo iyaduna imika mashruuc maxaaday sidii miisaaniyadda ka muuqata iyaduna waxay nagu deeqday intaasoo la isku geeyo ayaa loo yaqaanaa miisaaniyadda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland taasoo diyaarinteeda iyo hagaajinteeda iyo soo bandhigideedaba uu xaq dastuuriya u siiyey dastuurka Soomaaliland uu siiyey wasaaradda maaliyadda marka maalintiiwada kii wasiirku soo bandhigay taasoo baarlamaanku golaha wakiiladuna uu isagana xaq u leh in miisaaniyadda hor keeno kadib wax ka bedel iyo kaabis bayna ku sameeyaan oo dastuurku siinayo ay su'aalo badan ka weydiiyeen marka miisaaniyad marka laga hadlayo waa miisaaniyad waa odoros sanadka soo socda la sii odorosiyo kharashka iyo dakhligu wax noqonayo taasoo muhiim ah in ay istaboosho imika miisaaniyadda marka aad eegto waxa wuxuu cagcagaynaysa miisaaniyadda si xad dhaaf ah dollar bedelno 400 oo milyan oo dollar marka miisaaniyad ahaan marka laga hadlayo miisaaniyadu waa odoros dakhliga iyo kharashka oo istaboolaya Cabdiqaadir onima dowladda dakhliga meelaha ka imanayo iyo meelaha awoodda aad loo saaray dowladaha hoose oo kale halkay kasoo galay maadaama ay yihiin dowladaha hoose ka madax bannaan ee dowladda dhexe marka laga hadlayo qaranka Soomaaliya qaranka waxaa la isku yidhaahdaa dhammaan hay'adaha madax bannaan dowladaha hoose iyo dowladda dhexe ayaa la isku yidhaahdaa qaranka Soomaaliland miisaaniyadna waa miisaaniyadii qaranka Soomaaliland marka iyagu way madax bannaan yihiin miisaaniyadooda qaabka u samaysanayaan qaabkay u isticmaalayaan iyagoo madax bannaan laakiinse iyo waxaa laga rabaa qaranka Soomaaliland marka miisaaniyadiisa baarlamaanka loo horgeynayo in iyagoo dakhligoodii iyo kharashkoodiiba soo diyaarsaday in duuduub ahaan loogu daro iyadoo imika miisaaniyadda 2022 ee uu wasiirku soo hordhigay golaha ay ku jiraan dowladaha hoose oo dhan iyagoo weliba kororkoodana ama 44% inuu kordhay aad ka arki karto miisaaniyaddan qaranka Soomaaliland laakiinse waxaynaan garanayn halkay kororkaasi ka yimid dowladaha hoose imika dowladan markaad eegto dowladda hoose ee Hargeysa miisaaniyaddeedu waxay ahayd 89 bilyan imika $100 billion weeyaan marka halka kororkaasi ka yimid runtii maxaaday iyagaan maxaaday faahfaahintii ayaan meesha ku qoreen duuduub ahaan bay ugu jirtaa imika oo kale haddaan eegno burco kale markii hore waxaa 7 bilyan sanadkii hore 2012 imikana waa 45 bilyan 65% ayaa korodhay marka korodhkaasi halkuu ka yimid iyada ma garan karo marka laga hadlayo miisaaniyaddan maxaaday dowladaha hoose qaranka way ka muuqdaan hay-adaha madaxa bannaan way ka muuqdaan mashaariicda kale ee grantka ah in laynagu caawiyo sida SDF-ta iyo World Bank-ka
maamulkeeda iyo qaabka uu isticmaalayaan iyo qaabka uu soo diyaarinayaan iyaga ayaa xaq u leh laakiin se waxa laga rabaa marka qaranka Soomaaliland laga hadlayo iyo qarankii ka mid yihiin mar hadii qarankii ka mid yihiin waxa muhiima in miisaaniyadoodu soo diyaarsadaan oo soo asaxsadaan sida xeer 23 uu sheegayo iyo xeerka maamulka gobolada iyo degmooyinka uu sheegayo in miisaaniyad soo diyaariyaan kadib uu soo gudbiyo wasaaradda maaliyadda wasaaradda maaliyadduna iyadoo duuduubkii ku haysa dhammaan iyaga oo dowladaha hoose iyo hay'adaha madaxa banaanba in ay ku daraan miisaaniyadda qaranka waxaad arki kartaa shaxda ay soo koobida miisaaniyadda waxaad ku arkaysaa dowladda dhexe oo miisaaniyaddeedu 70% uu ka yimid marka laga hadlayo qaranka Soomaaliland miisaaniyadda dowladda dhexe waxay ka tahay 70% halka dowladaha hoose marka la isku geeyana uu 15% ka yimid halka hay'adaha madaxa banaana marka laga hadlayo 8% uu ka yimid marka 15%kaasi waxa weeye waa dowladii hoose oo kharashkoodu madax bannaan si ay u isticmaalayaan qaabka mashaariicda soo diyaarsanayaan qaabkii u filinayaan intaba iyaga madax bannaan laakiinse qaranka miisaaniyadda qaranka marka laga hadlayo dowladaha kaleba saasay u isticmaalaan waxa xaq lagu leeyahay inay soo diyaarsadaan soona gudbiyaan wasaaradda maaliyadda wasaaradda maaliyaddana marka laga hadlayo dastuurka qodobkiisa 15-aad ayaa sheegaya inay iyagu diyaarinta iyo soo gudbinta iyo isticmaalkaba xaq u leeyihiin marka oo marka laga hadlayo dowladda marka laga hadlayo dowladda dhexe laakiin si dowladda hoose soo gudbinta qaranka miisaaniyadeeda ay bay xaq u leeyihiin aad qadro weena markay noqoto waxaan aragnayadoo xisaab xirka loo soo gudbinayo golaha wakiilada oo miisaaniyadii hore xisaab xirkeedii marka iyadoo isku duuduwanba marka loo soo gudbinaya oo ay tii dowladda hoose iyo tii dowladda dhexe ku jirto miyo waxa xisaab xirku waxa laga doonayaa horta waxa xisaab xirka iska leh hantidhowrka hantidhowrku waa inuu xisaab xirka baarlamaanka keenaa sanadkii tegey sanadkaa tegey qolo kastaba xisaab xirkeedii iyo qaabkii marka hore miisaaniyadda u deganayd ee loo soo gudbiyey ayaa laga rabaa isticmaalkeedii actual baa laydhaa actualkii waxaa laga rabaa in hantidhowrku iyadoo xisaabtii sida isku xidhan tahay oo wixii dheeraada u yimaadaa dheeraad qaar hadhaayaa jira hadhaagiisa oo ka muuqdo ayaa loo baahan yahay waxa laga yaabaa imika uu dars waxaan kharashkaasa la geli doonaa kharashkii waxa laga yaabaa haddii uu raashinkii jabo raashinkii ciidanka markuu jabo dee waxaa ogolin miisaaniyadda guud ku hadha lacagtaas foodbook ay ku hadhaysaa marka waa in kharashkaas haray marka kalena halkii miisaaniyadda ka muuqato kabaa ka muuqda ama waxa laydhaha waxyaabaha lama filaanka haddii inflation dhaco amba maxaaday uu daadad yimaado amba uu dagaal yimaado waxyaaba lagu daray miisaaniyadda jira marka waxaasoo dhan oo faraqa iyo maxaaday haddii ay dheeraad tahay iyo haddii surplus la galay haddii deficit la galayba miisaaniyadda horta waxaa loo isticmaalaa surplus iyo deficit imika waxaa laynoo soo gudbiyay sanadka marka loo dorosiyo waxaa lasoo gudbiyaa 2-7 laakiinse sanadka marka actualka la helo ee la isticmaalo waxaa loo baahan yahay in la ogaado isticmaalkii siduu u dhacay ma waxaynu galnay surplus oo dheeraad dakhli dheeraada soo baxay mise kharash dheeraada inuu soo baxay labadaba way iman kartaa haddii ay isdabooshana waana wasaan haddii kalena waa inay xisaab xirka ka muuqataa oo hantidhowrka ay kula xisaabtamaa xisaab xirkaasi miisaaniyadda maxaa haray maxaase la isticmaalay hareer badan oo ku xijira sida lama filaanko kale hadduu dagaalo dhici waayaan amba daadadimo waayaan amba abaaraymo waayaanba waa in xisaab xirka ka muuqataa kharashkaa lama filaanko taliba 2% yaa miisaaniyadda si guud sanadkan maxay ka kooban tahay miisaaniyadda Soomaaliland gudaha miisaaniyadda marka la sameynayo qolada maxaaday maaliyaddu waxay xaq u leedahay inay fiscal policy wax lala sameeyaan oo ay siyaasadii miisaaniyadda ay sameeyaan siyaasadda miisaaniyadda sanadka waxaa ugu muhiimsan oo ay number one ka dhigeen oo miisaaniyadda ka arki karto inay 110% raashinka ama quutan daruuriga laga dhimo cashuurta taasoo islay dadka faa'iida u tahay si uu qiimihii dadka ka siinay ka siinayeen nimanka ganacsatadii ee hoos u dhaco marka waxay siyaasadoodii
ama fiscal policy number one ay ka dhigeen inay boqolkiiba toban wixii quutal daruuriya ay ka daayaan ganacsatada si ganacsataduna ay cashuurta laga daayay ay ummadda iyaduna u jibiso number one taas ah. Waxa kale oo maxaaday kusoo dareen lacagta covidka kasoo xaroota oo 19 billion iyo 700 million ah ayadana maxaaday sanadkan ka muuqda oo la filaya inay maxaaday sanadka soo xaroto. Waxyaabaha kale ee siyaasadda maxaaday ku jira miisaaniyadda waxaa ku jira in wadada burcaya berbera la sameeyo, in biyo ballaarinta buurima la sameeyo, in dekedda meydhna la dhamaystiro. Waxyaabahaas horta ugu muhiimsan iyo waxyaaba kale ayaa ku jira in siyaasaddii sanadkan lagu fariisiyey miisaaniyadda ay ku jirto. Waxay kale ku dareen inkastoo monetary policy-ga waxa la dhahdaa fiscal policy-ga waxa iska leh xaq u leh wasaaradda maaliyadda, halka monetary policy-gana ay leedahay banka dhexe. Marka way kusoo dareen miisaaniyadda bank waxay dhahdeen monetary policy-ga waxaa ku jira in qiimaha shilinka Somaliland uu faaliyu yeesho oonu sarifka dollarka aan hoos u dhigno iyadoo aanu gaarsiin doono 8,000 oo shilin ilaa 8,500 aanintaa ku hayno bayhadi. Waxaa kaloo monetary policy-gaas soo qaateen ku jira iyaguna in aananu 4 sano madaxweyne Muuse Biixi Cabdijoogay inaan wax lacag la soo daafin. Lacagtaasi si la socono waxay qeyb ka ahayd inuu qiimaha shilinka Soomaaliland hoos u dhaco. Dowladii hore mar walba waxay soo daabici jireen lacag maxaaday Soomaaliland, laakiin intii uu Muuse Biixi joogay wax lacaga totali looma soo daabin. Taa lafteeda uu ku cadeeyeen monetary policy-ga ay sameeyeen wasaaradda maaliyaddu iyagoo weliba sheegay qoladii xaq u lahayd inaan la kaashanay oo wada la kaashanay banka dhexe Soomaaliland. Cabdiqaadir, waxaad sheegtay in dakhliga uu ku jirto koonfurku lacagta koonfurku matan qofka baxaya laga qaadayaa mise waa mid kaloo deeqa kale oo meelo kale ka imanaya? Waa tastiga laga qaadayo ayaa weliba sida ay maxaaday miisaaniyadda ku cad waxay ahaa dhakhtarada lacagta kasoo xaroota ee COVID-19 ee dadka isbaaraya in lacagtaasi sanadkan ay noqoto 19 billion iyo 700 million ay noqoto. Belheba markaa awoodda la saaraya in sida miisaaniyadda ku cad horto miisaaniyadda marka policy-ga la sameynayo waxaa loo sameeyaa waxyaaba la yidhaahdo priority, waxyaabaha ugu muhiimsan ee focus la saaray, waxyaabaha ugu muhiimsan miisaaniyadda 2022-ka ay wasaaradda maaliyaddu soo gudbisay waxaa la barwa ka amaanku 35.5% ayuu ka yahay miisaaniyadda guud ee qaranka. Markaas sanadkan isla waxay priority-ga siiyeen isagoo marka horeba kaugu muhiimsan ahaa ayaa hadda isla sanadkanna kaugu muhiimsan laga dhigay oo waxa la kordhiyey weliba ammaanka marka laga hadlayo 13.4% baan kordhiyey. Haddana waxyaabaha kale ee priority-ga ay ka dhigeen waxa ku jira isaguna maamulka, maamulku isna miisaaniyadda wuxuu ka yahay 19.3% ayuu miisaaniyadda guud ee qaranka yahay. Imikana waxaa lagu daray oo sanadkii hore uu dheer yahay 9.45% ayaa la kordhiyey. waxyaabaha kale ee sanadkan muhiimka ah ee dhinaca arrimaha bulshada markaad ka eegto waxa weeye caafimaadka, waxbarashada, tamarta, wax soo saarka, deegaanka, biyaha iyo dhaqaalaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo waxyaabaha ugu muhiimsan ee imika miisaaniyadda markii la sameeyey muhiimka u ahaa, iyagoo aynaan dee imika maxaaday garan karin waxyaabaha ugu muhiimsan inaga horta waxay noo ah in la helo wax soo saar oo dadkiina wadiga arkay inta badan waxa lala soo degaa oo wax dibadda inooga yimaada, in la xoojiyo wixii maxaaday dalka kasoo go-ayay ayaa horta inaga ugu muhiimsan. Laakiinse sanadkan 12.35 ayaa la kordhiyey sanadkii horeyntu ah wax soo saarku kale. Imika tamarto kale waxa weeye 0.69 waxa kororka tamarta ama marka leerka laga hadlayo waxa weeye 19.89 ayaa la kordhiyey. Markaa siday ku sheegeen miisaaniyadda waxay yidhaahdeen meelaha miyiyada ah ee aanay leerku gaarin ayaan doonaynaa sanadkan
مليون 144 بليون أيه وجهنا نمان تنبوي كاستمرار بقول يا أفر يا فرتك هذي إنه بربري كسب كده واحد كسب بحر هم بقى كاستمرار كلام ما خلاه يسكت ترى كسب كده حكنا غنيا 65.5 كا هذي إنه كله فنو 144 كا أيه وسعر المريض وقعدت هاي وقوتي تبيست كا بربري واحد قادر يسا أفر يسجاش بليون هل كميسانية دي دولة أي تحي 117 وقل يتضبيتهم بليين مركا مركا إنو أفريس غاشا كاو سهرد وقوانا يسو إيو وقل يتضبيتهم كا بليين كارتشغل لعاق لبي اللباتن بليين ويسو حرستيض أيها جرح لين عاكلا هدين قبل اللفتي دي أقنو ميسانية دي دوشين يفرت بليين سمت كان لبي اللباتك لعاق تقوو جرتنا مركا ديكتو وين لعقتها قدبك عشرة قدبك بدأ على هاللي لعده وبقول يا فري فرت قدهان وجود شرتو يعني بقول يا فري فرت قدهان وجود شرتو يدو حكي ليس ما دام 21.4% كت هاي كستمرة أورن عشرة كسر حرارة يجيب لي كت 21.4 كت هاي يدو ملا هاي قادس 60 مليون 60 كذي مليون مركز شني فرت مليون لقى شرو شني 20 مليون ويدو دخلي حال سو حرسو أيه كذا، مركها ولعتها سو حرسلين وحوي نحكي راح دي لقيا جو إن لسويديو ولا محال وخط تذكر بلوش ده حقبة لي لعتها محال وخط هدي لسويديو حقبة لي لكن سه دي لا يلا هذا محال وسمي لما تموي كستمضى الأرني ويبدليين حكى البطسنا إن إمك إن برع أقلع ومجالوين وأنا قبل إن أوبلاردن وحانو صوصارا أما وحصوصار كيس قبضني وحوله ان dadka aqoonyaan ka burca wax ku doodayaan in xoolahoodaasi toos loo dhaafiyo dabatanaalka lagu cashuuray ugu horeysay tahay barbara waxa u diideen kastabka barbara burco lagu soo cashuuray tan ee burca barbara la geeyo xoolahiyo soconayo la soo cashuuray horto waa saxay in marka laga hadlayo in adduunka marka laga hadlayo qofka waxyaabaha cashuurta la dhoofinayo meesha u dambaysa iyo waxa lagu dhoofinayo lagu cashuuray haddii kastabka burca lagu cashuuro fawdi inuu noqonaysa si aanay wasaaradda maaliyadda boolasiga ay qaadatay waa ah waxa bartu ka soo galay imika gibil oo kale chaad bartu ka soo galay chaad Soomaaliland oo balgood bana chaadka chaadkaasi halkuu ka soo galo haddii la yiraahdo burca chaadka lagu cashuuro kii burca halkiisa lagu iibinayaa marka halkiisa lagu iibiyo sabab bil cashuura soo guuli burca tagaya maxay noqonaysa marka وفوضي نقول سمركا هو إن هلكو كسو قلي لو عشورا بربرينا مركا لغا هذا يو وراها بما هي إمي كهدي راشي كي برعو سعودي هدي ليلا دو راشي كاسي برعو سعودا هل دون ملا نحوا دو كي يبيا كور عشور باكا باقا لسا مركا محالي دولتي سي آني حتى عشور وباقا درانكا خلولا نقول لسمانا هو وصلا ميل كستو ماشا قدام بيسيا بوح لغا نوفينيو أما ماشا قوه ريسوح لغا سوى دجينيو أين بوحطو حلو عشورا تاسون نصيب كاسو بسيه لكي سوح كرول ارتحي ما شفتو إمك مرك برع ولا عاد يدخل جدات بوكر بيبا تطبيع الله وعتن بليين أي سنة وراها إمي كان الشني يا فرت بليين أي وجه مرك برع وحفلة يا بعض ما يركان يوم حال كلية قد يقال إن كل سوق هذا يبقى ميزانية دي هو وقت كان كرت وشين يلا هاد 65% من مخليا أنت كركو كركو هاي تطبيع الله وعتن يجي تقول حيسا شني يا فرت قد بوبنت مرك إمك دخل جدات أدبوا في عين شنيا فرصة بيجين ويا. وحا كتر تا ميسانية دا أو ضد بدن قوات كاتاي. وركيسة دا يد دابعات بوجات. هو نقول يا دابعات يا وركيسة دا بوجاتو. مو صح أدبوا مع ستة وتنجحوا إن صب وحن مرك خرش على صمانيه واحد جلاء وحياة ولا سلي قانون صبح له وكبه حو خرش صبح داس أيو كوميدي هو الصبح كان واسكسب كهر وحري لا صبح داس يميزانيته قابة وسمي صدي مشاروين كان يم حاضي يخرج كأديك حوشة مركا إمكا مركا لقى هذا يو صبح كاسي وصبح كي خرج كأدي أديك حوشة مركا طابع عاد يو الجيسيد مركا اللي هي يقارب أبو حوقاتي بميزانية إن الوصو طابعي ميزانية بعد عفت الوصو طابعي
وقتن طلبوا حلو طلبوا مركز استشين اللي يقول لك سوق هذا نفسه مركز حسوي بسني سو تمام وقت بارتي سوبر كمان هذا يب وقت حلو بتومو بليفري بوك بارلا وبوك حلو بتومو أو حسابات كأو حكار ربع إن ومركز فوتشر كسود الله هذا سبورت اللي كميت كيورن اللي حلو أو تهر عليه أو آه وكيات كو طلبتي كيات كو قبتي لما هو حسول مرة جربه مركز هو بوقت يب وقت الدخل قبشورن وقت الروق بتو دخلي غورني يفوت بوك وحلو خرو وحاس ورنبا وحكا بحاس مركا وركيسي ده مركا اللي هنا يعني واحد شلاء خرش كا طابعاتا وانت بدن محاضي مطبعاتا قرخو وصو طابعاتو محاضي قرخ سومال لان وحي في محوا بوها جيد ويصو طابعاتو وحي يرى عسن وحل لو وركيسي ده وركيسي ده دي طلق انفورميشي كيسا ان لحلو وولي بها يدها امنو هاي حلان ورتو مهم بويان تي في ما عرف ميل سمعت أي وشرتو لكن سوى واحد شرته ورقيسي ده ورقي هو رأي مسيري ده السميني ورقيسي ما شري تي في ده إن ده حلاه بينو صابيرين تي في ده مركا إنو صابيرين ورقيسي ده إنو صاب ورقيسي ده أيه وحلو السمي خرج شراء وطرق عليه خرج كاسة إسم أي الله إلى هذا يخرج هاب وقت تلاش كوابته أيه وحلو هذا خرج كا طب عاد بوقته يخرج ورقيسي ورقيسي een waxa kale oo ku jirta een oo mufsiinayda ka muuqata een dokumentiyada lacagta ah dokumentiyadan lacagta ah ima waa isugu waa sabad waxa sabadku wax isticmaalo kaliyada sabadadaas aniga ka ki hore sheegayna wax wada isticmaala dadmaan wasaaradda iyo hay'aduhu wada isticmaalaan hay'ad kasta oo sabadka daabacaad goobti u jirta laakiin se kan imika daabacaad dokumentiyada lacagta amarka la leeyahay وسارد مريض وكل يتأذى معشان وسارد مريض لو حوست معشان وحلي وحوي شخصية ضيرير الولد شيء ورقها طلب يضع وانت بدك الشقية محكمة ضعها إما كان اللي توني كر الواقع له أو ساردها أورن هدوق في قرص قرانية إنه كاتهم ككنا شنطة كنا لباتك كنا كت ككنا إن الولد شيء كل ب أنت ومحاضي يعني قريصة قفكني محاضي وحط البرية مركا تاسي صوت صوت بعدها ورقها يرى شطية ضع أي وزارة مالية تقصد بعضها يضم باستري معشا وآفر بليين يشن بغلو بليين ويا العقد بجرته مركها واقعها لكم من سيادة العقد وانا العقد وانا دي وحي محال عشور نو يسوه فيسا مركها واقع الولد شنو يو وكين يرى الولد شنو يكا كاسال مصد بعض العقد إيه انت بدن محكمة ده هي استماع محكمة ده هي استماع قولها هي هرطة لعيمة كميسانيته ولدو دي دي مبلامين su'aalihi ba aan u dhamaaday sidoo kale waxa uu yareen aan wasiirka oo ay gudiga dhaqaalaha kulmeen aan awood ma u leeyeen in kala badbadalaan oo hadii aan ay u arkaan in amnigu uu wanaagsan yahay in horumarka kale aan lacagta lagu talagalay aan odoraska lagu talagalay miisaaniyada aan amniga in horumarka kale keenan waa sax horto najxu aad bad baahsan tahay in golaha marka laga hadlay golaha wakiilada xaq dastuuri uu leeyahay إن ميزانية كابس يوحك بدل قصمي كرام كابس يوحك بدل بقصمي كرام مركي كتو دان إسلا إيغان فلقيان إن ميشاسي ملك ميمسين أي جرتو وزارة مالية دان إسلا كرتان مركا هو قصمي كرام لكي سي تغو ميمسي وحوي ورتو موكيلة دور ويعسوي إن أي آدو فهمان سامحي دادان أو أي آدو فهمان فيسيكي البولاسيكا إن سيقاب كي وحكو بدليان qaab ka ay meesha kale u raayaan dhamaanba intaaba in ay si aad u qoto dheer oo sidan ay imiko kale su'aalaha weydiinayeen si aad u qoto dheer maalin si dhaweed iyo markii loo qaybiyey ay isla markiiba maxaad su'aalaha weydiiyeen runtiina waad garan kartaa qofku wax kastoo loo dhiibo iyadoo waliba tani ku fadhido dee maxaad cilmi badan ay ku fadhido ayaa iyagu markiiba maxaad markii loo dhiibay ay markiiba su'aalaha weydiiyeen waa taa ka qurux badan iyagoo dadka khubarada ah ama la taliyayaashooda intay la kaashtaan sabaxda la hoos u eego beluu dakhlo ka imanay hoos u eego in maxaday dhamaanba waxyaabaha intay hoos u eegaan kadib hadii wax ka bedelayaan hadii wax ku kordhinayaan hadii sidaa ku asixinayaan intaba marka la isla qaato ayaa horta muhiima laakiinse degdeg
ما فينا وحنا وحفلة إلا بشي السقالات قولوا ده واحد ميزانيته إيه قولوا ده فيسكال بولاسو إيه ما وسارة ماليته وكو حول الله مركاسي آني ودعين وقاركم الله وضع شقينيه ميزانيته دي باكو جرته تي عيدا ملا كو جرته وحاسور أبسي آنو قابوه إيمان وحلو بحاني إن إسلام فريستان سليمان تلو دي سمين سوفي عام بي سمينو كدي باكو سيركو ياري وحايم حاضي كلي وحفلة إن تنولي سويديني إن أخرجة بصمي كران يين مدرس تكلي سويدين تلايا إن دوني إن أكون أخبع وحوي دخلي إن تلايك هل هو كايما ريح وحل كوردي 15% ميزانية دي أخرى دخلي قاسي هل هو كايما ريح حيث هوس إيه غلفتو دو بارلمكو حق بيولو يمني ويديا بريه أخرى إن بارلمكي أخرى وحان أركينين كليا توكا دولوي وارخرش كنو غنوك مشكور صنعي بالورتين اللي سويدين الدخلي ينحوش هالكوكا إيمانيا إن لو نشري محاضي آدم آدم حاجة دير يدر أي مال ويدي ميساني دي أخرى مركا 15% بالكوري وحا أدنك واحد جدا شي دي بيغا وطن هدو كورلو ميساني دي الكوريسة مركا واحد سويدين ما شي دي بيغا وطن كوري ما مصواسو قيو وحيبا ليريه مع شوره محاضي آم باقن شرين باقن محاضي أيال الدنيا سرد كان كورلو سوق هذا حقيقي واحد لقوا كوري حديت إن تاسيل العويدو واحد شريسة إن عشورتي لكم عشورتي هدي لكم لينا ضدك دي أيوة حكو كوريان يعني. مركا إما كسيد ميزاني دكا مغطع وحلي إن تشي دي بيغا ودك أيال الفيلين إن أي إنو كورلو تشي دي بيغا ودك ومركا ديكتر لفدي سنوضو دي حراء يعني محالي كوفر كو إنتان كوفر كو نقول يعني 6% 6.2% بكورة جي دي بي وخا حالك إمي كنا و 3.2% يحي لكو حالك إذن جي دي بي وصول أحي لكي سميلها أي شيغي يان إمي كوسارة دمالية الليين دخلي قاسيو كإمرايا لنبرون وحكا عشورة بعضي إنا نقاد عشورة بري قولي بي أو 20% كا نين دخلي قود إنا نكا كورو قاد نبي يحدي وحكا لو كتشري العكس تقي مرك الله قال ومرك يهر الله بقول كوش تكو شيء قال الله قال يا شاب قال الله قال يا شاب الله بقول صار نعم وكيلو بيقول الله بقول بالله صار ندك حنوصنا يا السومال لك حنوصنا يا إن الله غدر يعلو ما دام مدر لو يدوا حنس لاعج ندك هذا حنوصنا يا أنت بروح حنسيو قاتك سيمرك أحد وقات كده كده وحقول عليا أي الله بقول الله صار labadii boqol baa hadba wax ilaadin imika loo koriyo boqol ha lagu daro saddex boqol lagu dhigo sanadkan 2022 ka miisaaniyadu waxa ku jira 2,500 lagu daro 3,000 lagu dhigo marka miisaaniyadi way kordhisaa waxyaabaha sa kamida wax ilaaba ku miisaaniyadi marka shirkadaha jaadka oo dhanbay ay ayay loo en waxa jira en xildhibaano en ku doodaya in en ay ku dhidoonan ciidamada en mushaharaadka een oo doloskiina la soo gudbiyay hadii ay sida ku ansixiyaan ay wasaaradu u soo gudbisay ee deentiyadu ay u garatay in loogu dara waxa xiga salaad horto marka kor laga hadlayo maadaama miisaaniyada ku soo sheegay waa dakhli iyo kharash waa dakhli iyo kharash dakhli iyo kharash tabooli marka lambarun waxa marka wax la korinayo in horta dakhliga la kordhiyo imika miisaaniyadda waxyaabaha ugu muhiimsan waxa ku jirayna 420 marka amnigeenu ka hadlayne 420 in mushaariinka ciidanka loo kordhiyo hadii marka tan beesado kale lagu daray oo waxa ugu yar inkastoo fundee maxaad ay adagtay marka la yimid mushaar baa la kordhinaya ay adagtay inaan mushaar la kordhin karayno mushaar go waxyaabaha ugu badan ee miisaaniyadda maanta miisaaniyadda inuu ku baxo marka hadii wax lagu daray waa in la sheegaa barto ka imanayo ama barta laga jaray oo waliga inadi baarlamaanku xaq u leeyahay inuu wax ka bedel iyo kaabis buu ku sameyn karo miisaaniyada marka halka uu ka jarayo miisaaniyadu isku fadhiday imika 20% kaasi uu ku jiray mushaariinka la kordhinayo marka halka wax laga kordhinayo horta in isla gartaa wanaagsan maalka wax laga jaraya ma wasaaradaha wax laga jarayaan wax laga jaray isla iga aan waxaad mudan aan samalan intii dambe ama sanadkii u dambeeyay een dhinaca ciyaaraha kale ay aad madina ugu yara baraarusan yihiin oo tartamo kala duwan loo qabtay dhalinyarada een iyada lafteeda wasaaradda ciyaaraha oo
dadka ugu badan een ay hoos yimaadaan maxaa loo kordhiyo maxaa seen yani horto way ku jiraan garoomo marka mar laga hadlayo miisaaniyada ka jira mashaariic badan oo in iskuulada la dhisayo kale garoomo la dhisayo ku jiraan garoomo dhisnaa oo maxaa roog la dhigayo ku jiraan in wax ku jira gaadiid in maxaa day wax dhamaan waxyaabaas ku jira dadka walaal iyadoo la maystiray dadka in maydho kale waxyaabo badan ba ku jira marka ciyaaruhu horto marka laga hadlayo waxyaabaha ugu muhiimsan in hoos loo eegana dadkiina way bateen maxaaday ciyaarihii si looga mashquuliyo balwadaha waxaan waa muhiim in muhiimadda koowaad laga dhigo weliba isdhexgalkiibay muhiim u tahay oo ciyaaruhu inay ummaddu isdhexgasho aad bay muhiim u tahay marka waxyaabahaas ba iyadoo la eegayo in xoogga la saaro in garoomo badan weliba dadka iminka soo kacay kuwa dawaaweyn ba maahe caruurtii baan haysa bay meel ay ku ciyaaraan marka in dowladaha hoose oo weliba ay mas-uuliyaddeeda tahay iyo wasaaradda ciyaaruhu inay isla eegaan caruurta soo maxaaday koraysa iyo kuwa iminka jiraaba inay helaan meel ay ku ciyaari karaan si ay uga baaqdaan culwadaha iyo waxyaaba badan. Daawad, intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkaasi gaarka ah ee aynu ku falanqaynaynay oo daraska miisaaniyadda sanadka 2022 ilaa 2022 ee Somaliland. Intaynu barnaamijkaasi midnimada kulmi doono oo marti ku ahaa Cabdiqaadir Muuse Tayd, isla markaana hore u soo noqday agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda gaashaadhiga Somaliland, ahna murashax ku haray doorashooyinkii golaha wakiilada Somaliland. Intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. Dhinaca kamaradu waa injineer Gacayro, sidoo kale Idris Dahabi ayaa habeeyey, iyona jacdan una idinla socotayna dhammaantayo. Waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad umahadsantahay.